iskoolad dad maridi kartaa adiga sida loo rido iyo sida alwaahayaasha oo yar qariska sida loo toogto umul mujahida ma shaqo ku qoran ma facebook bis ya facebook bis aan ku qoran raacsanaynaa wajis leeyahay waxa ay isugu jiraan mid isqarxin ku qornayd oo maanta kooxdeeda aan fariir la ah halkan inay soo gaarto mid baraheeda bulshada ku faafisa fikirka qawaarita xasaas basaasiin ahaa iyo kuwa shukaansi safar ugu ahaa godadka gabaad ku ah qawaarita dhammaantood ayaana si iskooda uga mid noqday walibana ku qanacay fikirka qawaarita faa'iiso nuur cabdiraxmaan ayaa ka diiwaan gashanayd qaybta naftood haligayaasha faa'iiso nuur cabdiraxmaan oo ka tirsan shabaabka isla markaana u qaabilsan qaybta qaraxyada faa'iiso si iskeed ah ayay al-shabaab ugu biirtay tababare soo qaadatay shaqsi shabaabka ka tirsanaya haddana guursatay kadibna eedeysanada tashkiilin badan oo lagu sameeyey kadib waxaa loo bedelay qaybta isqarxinta waxaa loo soo wareejiyey magaalada muqdisho si ay uga qayb qaadato qaraxyo muqdisho laga abaabulayay eedeysanad faa'iiso qaraxi ka dhacay liido ayay ku qorneyd weliba inay isku qarxisay ku qorneyd eedeysanada markii koowaad meesha ayadaa loo diray way soo sahmisay goobta ugu habboon in la qarxin karo oo dad badan ay ku geeriyoon karaan waxay u aragtay xeebta liido shacabka sida ay u joogaan habeenkii markay aragtay qaraxi meeshaas ka dhacay ayadaa soo sahmisay hubkii lagu dagaalamaa ayadaa qarinaysay habeenkii la gelayay liido way isa soo raaceen tiimkaasaa isqarxiyey ayadana waa ka hartay eedeysanada qaraxyadaas markay dhaceen kadib ayaa lasoo qabtay dadweynaha ayaana soo sheegay abtigadu horjooga ayaana ku tashkiiliyey kubiirista kooxda deegaanka marin gubay ayay ku qaadatay tobabar afar bilood ah laguna baray sida loogu dagaalo biljimta iyo qarinteeda muqdisho ayaa mar dambe loo soo wareejiyey si ay uga mid noqoto xubnaha dhagaraha ka geysta waxaana adeegta ay ka noqotay hooy ku yaala muqdisho halkaas ayayna ka dhac qabsan jirtay howlaha dhagarta isku day laba jeer oo la doonayo inay isku qarxiso ayaana fashil ku soo dhammaaday ilaa ay markii dambe ay ku baraarugaan dadka agdhowaa xilli ay u dabaaldegaysay habeenkii weerarkii liido labadii bishii sideedaad labada kun afar iyo labaatan oo ay si weyn ugu faraxsaneyd gumaadka dhacay aadan cabdiraxmaan muxuu ku yahay abeerkiina muxuu ka qabtaa hadda muxuu qabtaa shabaab u qaabilsan muxuu u qaabilsan yahay taliyiin waa nuxuu ka yahay xafaduu ka yahay deegaanku ka yahay deegaanka marin gubay marin gubay adeka marka asaga maa shabaabka ku tashkiiliy meesha shabaabka adeka u tashkiiliyey waxaasaa ku qoran meesha see u jiraan loo sheeg adeerkii ay u tashkiiliyey haye tobabar qaado oo dhaan waxaa dhahay ilaa afar bilood muddo afar bilood aa la socday muxuu adeerkaa ku dhaa tababarkana muxuu ku saabsanaa qaybta biskooli haye qaybta biskooli bisaaxiibba aha biskooladda ma ridi kartaa hadda adiga intee ku baratay mariguwa mariguwa waa cabaara joogay kadib waxaa lii wareejiyey galgaduud aha lii wareejiyey aha muddo toban beri camalaa soo joogay kadib waa soo laabtay aha mariguwa u soo laabtay aha ilaa afarta bilood marka mariguwa ay joogay aha buul mareer horteeda marka tababarkii mee qofaa tii marka wax laydin baraaya ya meeqa gabdhooda tiin sagaalaan aye muxuu sagaal gabdhood aye ana sagaal gabdhood aa kusoo dhex baxay ana keligay aa muuqda marka hore sagaal gabdhood maxaa la baraaya sagaal gabdhood biskoolin aha ana kadib sagaal gabdhood aa kusoo dhex baxay aye keligay aa muuqda keligay sideedooda meelaa loo waday aha intaadan kasoo dhex bixin ka hor sagaalkii gabdho intee laga kala keenay maxaan la baraaya meeshay laga keenay ma ii sheegay ana keligay waa waxa la baray gabdhaha kale meelaa la geeyay aye marmar aa u tagi jiray bis aye ana biskool daa la baray kow biskool bi keliya la baray sida loo rido iyo sida alwaahayaasha oo yargariiska sida loo toogto alwaahayaasha aha yargariiska oo meel haddaa la sugo aa la toognaay aha aa ka baray wax kale kama baray nooca biskoolaa barata noocee waa nooca isticmaal jirta noocee waa biskooladaha nooc maho ma kala duwano noocyadeed ma ogaana toban toban iyo shan eh aa bartas toban shan xabadood dagaal adeerkii ay yihiin wuxuu dhaha gabadha iskoolada adan haysa laakiis dagaal ha aadin macal inay aragtiis ka warabalasna dugsi ou dhigaa dukaan ou meesha kuleeyay aye dukaan ou leeyahay dugsi dhigaa aye shabaab ma ku tisan asiga wax kama ogo abshir muxuu yahay shabaab waa aabihiisaa shabaab aye waa kal tagnay cel wuu dhalay abtir magaciisa caadiga maxaa ladhaha magac shabaabka maxaa lagu dhahaa ibraahim ibraahim marugube aad joogtay xamar marka lagu soo diraayay
arintan oo liido ka dhacday iyo sidee maxaa lagu soo diray amra kuwada oo la aanu waa ku diiday saddex bari ama lagu soo wareeyay ana amra soo aaday ay shaqo soo aaday abdacsiis qofto aan horan joog jiray ee waxa ay keentay abdacsiis ee kaad waxay dhaadeen safar aad iyo inta ka soo laawnay gabadha nasiin joog ay aan liido wax ma ku ogeyn taleefanka aad toortay iyo marka uu qarax dhaca qeylada qeylis sheekadaas ka sheekay maxay tahay taleefan asaaska asaayd dhacay ee farqi ayuu ku jiray aan musqusha u socday farqi ayuu moobil ku jiray oo umleeni ay musqusha ugu dhacay musqusha uu kulow kaaga dhacay ma gudu kaaga dhacay god baa ay mushu god baa ay ee qasm ugu ridin asaaka dhacay taleefan ay aniga dib u soo dhacay qarax meesha ka dhacay iyo waxaas ku farxad lagu dhahay aad waa takbiirsatay ani qiyaarka ayaa u qoslay moogay ana qarax waan buugay adeerka goormo bilaab inuu kugu tashkiiliyo goormo muxuu ku keenay aabaha manool yahay haa aabaha manool ma joogo inta ma fadhiya hadda arsi waa ma ku oga masaakiin waa beero oo qudaar u tacbaa guriga marmar la imaana waxa uu cunaa waa laabana Maryan Cabdi Abuukar oo magaceeda afgarashadu uu yahay Ummu Mujahid ayaa baraheeda bulshada ku faafin jirtay si gaar ah Facebook muqaalada argagixisada mar la weydiiyay jirdaanka eedahaasna waxa ay ku jawaabtay Maryam adiga Facebook iyo shababka horta shabaab ka halu dhahay waxay siinaysaa lagu dhahay Facebook waxa soo qoraysay magac Ummu Mujahid la baxday saasa lagu dhahay bal noo sheekay bal mise wax u jiraa ma ay shabaab haye qadka waa ku qoray sax waayo walaalkay ma kan Facebook si magac loo bedelo ma ka seenay Aashi Cabdi ay ku qoreeyay Facebook ma waa ka bedel waxa ku qortay magac aan ku biiray walaalkay waxaan dhahay Facebook si magac loo bedelo ma ka seenay dibar se loo bedela waa i tusi markuu meeshii aan qoray rabo waa qortay magac aan ku barowey staad marka waa qaldan waa barowey magac inaga ku dhahay waxa dhamaas magac waa iyaga dhiga ku barowey maagay waa iska bedelay ii sheeg si loo bedela ma la bedeli kara waa blood ku bacdaa bedela oo dheer sidii aku jawaabtay telefoonka iskaaga haysto oo yaabanay ana muqaalada waa isoo gir jiray bay ma sheegay waa si share garay laakiin shaqo ma ku leeyahay waa marka telefoonku iga halaal amara loo soo qaaday walaashay gmail yaa jirtay waa la iga soo jibi habeenkii la soo wada xafada la igu imaanay gmailka waxa ka jibin rabay magacaas ka bedeli rabay kin iyo magacaas telefoonka yaa ku qor magac aniga ku qor gacantay ku qor maxaa ka wadi magacaas ma bedel ma ka seenay waa isku barowey maari magac ku barowey marka aqbal ka bacdi ma ka bedeli karin ma la bedeli karo dhaaw dadka ay u xirnaay oo facebook kale xirnayne haday arkaan muqaalada ana inuu dib imaanaa ma is dhahayne waa taatay dadkana waa ay tahay kowa blog saar ku iga baxay noqday ana markaa waxa bedel waa hadalka ana bedelaa waxa la dhahay waxba talaabka ha fartayn igu soo wareejiyo waa iska wareejiyo facebook bisa ka kala kacsamay ah marka magacan adiga hooyo ma taag ima leeda may umul mujahida mesha ku qoran ma facebook bis ya facebook bisa ka kala kacsamay way wajis leeyahay magac xataa ku kala gacsiis waxa dal meeshan dhow magac ku qoran magacida maxamed magacan caawa waxa ku qoran maryan ku qoranta caashiga ku qoranta oo mujahid ku qoranta magacaasna dabar ma waxay kaliye ya magac maryan ana ku qoran isla markaas magac ku qoran ay maryan ma ku qoran oo laba isku xigta ah ay ka bedel laakiin ku biirin facebook iga markaas jeesana caashi cadda jawaab ma leeyahay jiraan markaas ay mujahidisha oo iska taas ka dhigay jiraan magacyada local sheegow saddex magac oo maho Maryan Aasha Mujahid maxay kala yihiin Umul Mujahid maxay kala yihiin Maryan magacaygu waa Aasha Cabdi walaashay waa aha ana faafarto maana ka dhisay bulle simina tres kale kan ku primo oo yar waa ka Facebook ka xashay oo ismay Aasha Cabdi ku qoray ma dhariyada alleega bedelo asaay si bedelo Maryan la lagu qoray ayaan iskaaga heestay ka bacay magac aan ma qoray
مرك عاش ولا شيء هذا عاش ولا شيء ده ما جبتها ولا كم قطعة ركع آه هذا اللي الدكان أكشره أنت دقيت عليه أنت دقيت قول لنا قول لنا دقنا على الأكل فاطمة حسن إساق يوسف إيه عبادة عبد الله عبد حسن أيها سقسو بحسد الرئيس هذا ودقن بورها كبو إيه بهدبو كدي مالمها سواها قد كتلفن كايلو ذاقين حب نكتي سنة أرجع حسد وقصو عند جمدة الجلهريري لما هم نجايا كقب تيب وستيج الله قرره باورته أدا قبل كجل جديد أنا شباب مين أيه أنت وش عملت أنت ركيم ماتي بيلو أها بيلو هاي أها أنا رأس أريكة سدابلة سكان سلاني أمير راي أبورة رويارين جي سون أرشا هتا بيري أرشا مية أها أرشا مين اسمه لكن اسمه تسدابلة سكان سلان أها وسين صعب يا سكين حين أذكى أو تلافا كاسيا كسوسي ما تقان غف ورا ما تقان أما يا أنا ما كسر لك اسم بركة ولا يصير وسير يبير أيه أسق صوعي ها أيه وسير إيه محاوك ولا ما كسر محاوك شيء والله من شان عاد من سكون ثان لما من شان ما بعرف شاء تن إنقى عن تير الشام هي يا قال كاي لا توما كشقة إذا لا كسر تير بورا رغير أنت أسعت هذا مكاس أنت أسعت أي ما كله قال هريري قال هريري نك متى قانا ذي لما كان جالس ينك ما أسوأ ما يريه إنك دم بيت لو هم سرنا لك زي عفوا شو ميل كنا يعني سو يريه إنك دم بيت أنا لما بركي نسليه ميل هكذا بسليه هاي واحد أها لما بركي جالس يسوس وين جاي لا كس لما بيس ما يقرأ سنة كويري لبير إنتي دي شغل محكو سدرا إنت سكان سنة سير ما يغل عاوق فجر البهر ما يندم مستحب الوضع بشكان سانة بأسوس اللي هو رمال حد مركا بحيس لكن لا سو أسد تريسبرك سي ماي بارفون كلين دي ما بأسو كلا ما ينتور بارفون كنا ترى ولا كلا ينتور ما نيلو ما ينتور عليك هوي أب مجوغا أبا أبي اللي مذي وما ذي ليرو هذا جبته مركا حق هنا أدي وصل له مطمئة مش يجي ها يا ها انت كويتي ما بيلو جدي بيلو وكوي بلدك وا سادي ها بدي انت جدي بدن انت جاليري جاليري جدي هذا انت اي كين ويري انت ميل ميل هذا جدي معناها حتى اندررتي اي كين كويري اي كين ويري ها لا يرس كان سلطان جدي لا انت شو كان ساس يا ها يا مغاشي ميل هذا لنكاد جدي هذا شو كان ساس مامي آه خقابي مثل شوكان سلسين كل حي شوكان سلين أقول يا مدن هذا محرم نكين الجار الناس سين جديد من الشرعات جديد معنا وأنا كين قبل ما إيش شوكان سلان يقول يا إيش شوكان سلان ده ما ميجا لانكو سجى معنا أي سكيم بري أو سيس كبرتين أي كهري تلفون كأي هسي كشيء كي بتحس isilay waare lambar ka ilaankii aqali lankii kal wax soo yeeyay baadima iskaarji ee aad qofaan u jihaan ka saasay mise koo asta san ma dhara iska saasay ha inta isu roo jirteen meelo aad tanay shabaab aad tus shabaab aha miya sidee tii ku kansalay aw qanuli aw ka ha aadan ha ki ogina ma dhan inaad habatay usan jeedi may may iyo ha ma ki og adale isku aan dhumatay ها بس يقولك يندرج جري ماي ماي حتى باورك هذا صار ما يتيه وسن جدي لعكت هذا باورك فولاس وسن ما هكين دي بني جرا أكل نعم دراي ما يعني بس ما بمعنى درون كيا يا سي يا ريتاس أني باورك دي بيت ها درا أكل دسيان أنا لعجو ما بمعنى أي سي ها إيشو أنا دراي ما لانك سيم بس بدين سيانة نام وشيا والكا والبس يا سي وشان ما ميو غاين ما يبسن دين درين تكلمي غو أني سلبي سفانة إيشو كانسوانة هذا أي كيل جرم جرى هذا تبعسي أنا لا شلي ذا هايتي فاضم إساق آذن علي هي شغل علي محدين إساق أو حاسس أرجع حساء أي أسدوك الله يستع إن أي بساسين يهنا إن قريان حقت أرجع حساء إذا ما دام نجايا كقبت يجوا صعدا الله دول كهود كاي مدوق يقل جدود يلا يلا نولد ولا شيء سال نولد مركو أسيب بحي أو مكان هي مدلة وبلاط أو هذا الكيس أنا لا هبيل يسو تورين حدا wala shi saaxay da subax gurigeega imaa gurigeeda imaaday muddo 8 bilood ay joogay bisha 9aad oo soo wacay wuxuu u dhay qoxda ala shabaab ku biiray ee meesha jira oo waxa jira galgaduud markoo saasay dhahay wuxuu dhay imaama dhahay mi imaa kiriya dhahay abaar waa is dagaalnay
وحاول أنا مي مش إماه كري هذا إمام وحارة هي أنا وأنا كو إمام هذا وعصب بحي مرك أدل عليه وسقطت مرك سقصب بحي العو وقصد درا ياكو هجاي درا والك هجاي أنا بركي السوسي درا والك عصب بحي وحاول أنا مرك هذا مش هبيك مرك أنا وحاك صوت تجاي بور هكبة أفرس حبي ما أفرس أعمالي لما هاك صوت تجاي وحاي ما هذا مخرب ذي عمل أبجوي ما هذا مرك أفجوي ما ذي أفجوي حتى لا بري صباح ذي لبي طبعا كسوق عي وحاسوق بصدي بريس بكون سوق بصدي وحاي ما ذي كان تبيلا حاي ما تبيلا بجات كسوق بصدي سيا بكارك إما ذي دارو كسوق عي وحويدا بكار إما لانك بلاستيك تيس إما وايدا هم شاع إما ذي جارجا مش كفولني مرك على لي إيميل حس دافني وحا قالوا وقاشا يسوق بتمر على لا يسخر على لا يسوق على لا محل قبلنا ما حسمي سنه وحاله ده شباب تهي على ده شباب وسعتاني كان شباب ايه نيكي وحاله غير وحو جوغا جولو جوغا دا يسوبخ اي دهي انا شباب مي دا لك سسا شباب مرك على يسوق بت مثالي كان هذيك مرك عرو يا قدر نكار نين كويدي مقدرين أبيه مقدر أسوأ شعب شكر سنة أبو والدين تا أوكي أنا نين كم شكر سنة يقدر هذا إيه شعب واحد اللي قصلي يقدره إيه ولا يقدر أي عبار مدسدد بلاد أصلي جوكنا يوضحي شعب اللي مو هذا إيه أسوأ لما بركيس دد بلاد مدة هذا السنة تحب يستغله بيسوى إيه وحويدا خلاص أسوأ كبيري ملء رجلا وددنا وإيه حرام تحب يسوى حويدا هي مرك واصوب بحيانا محوك سينا مك العجان بلال سينا العج بلهان أنا كل وحال الجوعي ولا تسال الجوع بلهان وحيريس شو بن إبحا سو إسو تور جري برا نقول وسو تور جري راشي بشي لعنا أنا شو بن إبحي روا إسو جري جري العج تنا ولا شيء سو إسو تور جري بدر إراشي وحنا روت كنا بسوق هذا جري أنا شبابي نكى شبابي صوبي هيا نكاع أو تسك أرستين محاولة شيء أنتو جوجا قصدي أرسك أرستين أيه مركي أو يحبلو لسنيس كمانيس عدنا ما شباب كبير زنيها تميس يدبلو لمن هو عندنا كبار تدو تميس يدبلو ده موجو مين هو جزمة إيربور ميلا الصور كاس مركي ما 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 يقصنا الجوع عندكم العبور؟ جبي هام شباب تمسيد بلودي. إيه. أو عروت هذه. المهاج أو المهاج. يا كي كسداري هو غام. غام صح ليه الجوع المهاج؟ ها. إنك هاج سأوسع تيا يا كبحيري أنت كي ما تصوب حضر نشاج بشر ما يقو ما يقو كسيم شال. أولين هوا قاضي صوب مكر. آه. كان أنا أول نكلا دولة تان كهري لما لها أنا نيوس لي تلفونس كهاني جاريات درا وشو بس لي تان كتير كاس رزاز درا دي لاين كوي بيل مقو بيجي للعك سودون دولار يا سودون دولار يا لجوك تاري مركا قص على لجوك يا لجوك تقصو تكت إدي دقنا يا إدي دقنا هرمو تكت عالبور مايا وسيبت نسيت بالله شباب بين تنسي ku xigeenka xiraaliya guud ee ciidamada qalabka sida gaashaale axmed abdalla ayaa maxkamada ka codsaday in ay ku xukunto ciqaab adag si ay tusaale u noqdaan hadii aan mid mid eedaysanayaashan u sharaxo maxkamada horteeda faayisa nuur cabdiraxmaan waxay shabaab ku biirtay xilli hore waxay soo qaadatay tababar sida ay maxkamada koor cadeysay 4 bilood ayaa la tababaray waxaana la baray hubka noocyadooda kala duwan ilaa ugu dambeyn la baro hubka sida loo qariyo iyo sida loo soo sahmiyo goobaha dawladda iyo shacabkeedaba ay degan yihiin ama shacabka halka uu ka badan yahay faa'iso sida ay maxkamadda ka hor sheegtay waxay timid magaalada Muqdisho waxay soo sahmisay degmada Cabdiciis gaar ahaan xeebta Liido ee sanada halkaas ay u aragtay inuu ku haboon yahay in laga fuliyo qarax iyo weerar mudan gudoomiye waxa eeday sanada markaas ay ku qorneyd koor qaybta isqarxinta ayadoo lagu tashkiiliyay inay isqarxiso bacdama eeday sanadan aysan wax caruura ama wax ka dambeeya aysan jirin mudan gudoomiye eeday sanada waxay ku kamid ahayd tiimkii
argixisada ay ka dagaalamay lahaa xeebta Liido iskuna qarqarxin lahaa balse markii ay hubkoodi ku wareejisay iyo qaraxyadoodi ay ka baxday tiimkaasi ayaa meeshii aaday ee soo sahmisay weerarka qaaday qaraxyadana ka fuli eedaysanada waxaa la soo qabtay ayadoo ku faraxsan oo alaalaasayso ee qaraxii meeshaas ka dhacay iyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday mudan gudoomi eedaysanadan markii 911 loo wacayne waxay sameysay inay moobeelkeeda si aan raad iyo warbixino looga helin waxay ku riday musqusha balse lama amniga markii ay qabteen baaritaan ay sameeyeen waxay ogaadeen inay shabaab ka tirsan tahay tababar soo qaadatay qaraxaana ayadee abaabulkeeda lahayd sidoo kale eedaysanad Maryan Cabdi Abuukar waxaa soo qabtay laamaha amniga kadib markii ay ogaadeen in ay tahay gabadha isticmaasho ciwaanka Ummu Mujahid ee Facebook uu isticmaasho social media-heedana ku faafiso taageerada Al-Shabaab sida hadda maxkamadda aan ku soo horbandhignay waxa ay social media-heeda soo gelisaa muuqaallo videoyaal iyo qoraallo argixisada ay ku taageerayso sidoo kale waxay u sheergareysaa argixisada wax alla wixii social media-has ee soo dhigaan ama dagaal ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaadaan ayada u sheergareyso sidoo kale commentiyada way ku difaacdaa messenger-kana dadka ayay ku tashkiilisaa sidaas awgeed waxaa maxkamadda ka hor caddeynay iyadana ay caddaysay in Ummu Mujahid ciwaanka isticmaalay ee ayada tahay maxkamadda horteeda ha ka dhahdo waa ku kala kacsanahay laakiin taasi waxaa baabi'inayso in ay commentiyadan ku difaacaysay messenger-kan ay dadka ku tashkiilinaysay soo Maryan waa xubin ka tirsan argixisada social media-na u qaabilsan ma jirto cid ku tashkiilisay sida hadda ay maxkamadda ka hor sheegteed walaalteed walaalkeed iyo familkeeda kama tirsan argixisada ee ayadaasi iskeeda ugu qanacday mudan gudoomiye afarta eedaysane ee Shugri Faadumo Isaaq iyo Faadumo Xasan iyo Cibaado waa dad wada qaangaar ah xubno ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo jabhada ah ayay si ishkooda u barteen way shukaansadeen waxay ku qanceen fikirka argixiso kadibna waxay go'aansadeen Faadumo Isaaq iyo Shugri ay xaasas u noqdaan xubnihii ka tirsanaa argixisada muddo dheer Faadumo waxay sheegtay inay laba caruur u dhashay nin jabhada Al-Shabaab ka tirsan Shugri waxay sheegtay iyadana ninkaasi inuu muddo 3 sano ku dhawaad uu qabo laakiin waxba aysan isku dhalin 2 sano kamid ah uu jabhada Al-Shabaab kamid ahaa oo aysan is arkin balse hadda uu u yeertay uu yiri halkaas igu imow aniga jid gooya ma soo mari karo jidka adiga ii imow si dhagar qabahaasi hadii meeshaas uu ku dhinto ay ayada wax uga reebto bacdama argixisada ay ku dhumaaleysanayaan baadiyaha deegaanada Galgaduud weerar culusna lagu haayo lana filayo in dhammaantood meeshaas lagu soo gabagabeeyo ayay waxay go'aansadeen inay wax iska reebaan Faadumo Isaaq Shugri iyo Faadumo Xasan iyo Cibaado waxay ku jireen dadkii ka reebi lahaa ilmaha dhagar qabayaashaas halkaasi ku dhumaaleysanayo mudan gudoomiye Faadumo Xasan iyo Cibaado waxaa la yaab leh ma aysan qabin nimankay u socdaan shukaansi ayaa ka dhexmaray way shukaansadeen waxaa lagu qanciyay markii inay u imaadaan markay meeshaas tagaan ay guursan doonaan waalidkoodu ma soo sheegin waa ka soo dhunteen si iskooda ayay ugu socdeen ceelbuur xubnahaas ka tirsan argixisada ayay rabeen inay aadaan balse laamaha amniga ayaa ka hortagay oo soo qabtay wax muxrima lama soconin labadaas eedaysane Faadumo Xasan iyo Cibaado niman aan qabin ayaan u socdeen mudan gudoomiye bacdamaa kiiskan aan maxkamadda horteeda ka caddaynay weliba si waadax aan u caddaynay eedaysanayaashana ay qiraal ka yihiin fal dambiyeedii aan ku soo eedaynay waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa number 1 Faa'is Nuur Cabdiraxmaan oo ah xubin halis ku ah ummaddan Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo nolosheeda iyo bulshadan ay iska faraxsan ee magaalada Muqdisho isaga nool ay rabtay inay isku qarxiso isla markaana ay sahminaysay goobaha bulshada ay ku badan yihiin iyo meelaha u nugul inay qarxiyaan xubnaha argixisada ah bacdama ay eedaysanahan eedaysanadan ay halis tahay in ay maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeenay waa eedaysanad Faa'is Nuur Cabdiraxmaan oo haddaba ku qorneyd qaybta isqarxinta argixisada Al-Shabaab
sidoo kale maxkamadda sharafta waxa ku codsanaya shukri cali muhiyiddin isaab waxay ka timid degmada buuraha kabo waxay u socotay nin ka tirsan al shabaab oo joogo ceel buur ninkaas ayada waxay ka tirsan tahay laftirkeeda al shabaab waxayna u qaabilsanayd qaybta sahminta intii ay soo socotay buuraha kabo ilaa ceel buur waxay rabtay bar control walba markay maraysay waxay u gudbinaysay ninka al shabaab ee ayada qabo sidaas awgeed maxkamadda sharafta waxaa ku codsanaya bacdama eedaysanadaani ay tahay eedaysanad qaangaara si iskeeda ninkaas argixisada ka tirsan ay u guursatay haddana ay ugu safraysay ninkaasi inay ugu tagto duurkaas lana wadaagaysay xogihii dhulkii ay soo martay waxaa maxkamadda sharafta ku codsanaya inay shukri cali muxiyiddin ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeenay weliba ciqaabta ugu adag ay dhigayaan faadumo isaaq aadan faadumo isaaq aadan waa 20 jir ah laba caruur u dhashay xubin ka tirsan argixisada al-shabaab dhowr jeer horena u tagtay ceel buur eedaysanaha ka tirsan argixisada jabhadaha halkaas ku dhuumaaleysta mudan gudoomiye eedaysanadan qansax dheere ayay uga timid si ay eedaysanahaasi ugu tagto intii ay socotay dhulkaane ay u gudbinayso xogihii iyo wax alla wixii kontaroolada ay soo aragtay waxaa maxkamadda sharafta la ka codsanayaa bacdama eedaysanadaasi ay faldembiyeedkan iyadoo ogaal ku ah ninkaas inuu argixisada ka tirsan yahay ay gashay inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeenay eedaysanad maryan cabdi abukar mudan gudoomiye waxaan maxkamadda u soo bandhignay barihii bulshada ay isticmaalaysay eedaysanada isla markaana ay ku taageeraysay kooxda khawaarijta ah ee argixisada al-shabaab ee ummadda soomaaliyeed ku hayso dhibaatada dilka qaraxyada iyo dhaca boobka ah ku hayso ayay waxay ku taageeraysay si hagar la'aana baraha bulshada weliba bulshada soomaaliyeed oo la yaaban taageerada gabadhaani oo u fudinayso ee leeyihiin kooxdan khawaarijta ah dadka laaynayso ayaa taageersanta walaalay ayay waxay ugu daraysay maxaa kaa gal munaafiq yahow baloogna waa saaraysay saas darteed waxay caddaynaysaa in ay xubin firfircoon ee ka tirsan argixisada ay tahay ma aha wax ay social mediahan ay ku kala kacsanaysay ama fiis ay ku raadsanaysay ma aha waxyaabo kale oo fuluus ay ku raadsatay heli kartay laakiin xubin al-shabaab ka tirsan social media u qaabilsanaa ahayd eedaysanaad maxaa caddaynayo caddaymi aan soo bandhignay ciwaankeeda facebookna maxkamadda ku wareejin doonaa saas darteed maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in maryan cabdi abukar oo lagu naaneyso ama magaceeda xarakiga uu yahay umu mujaahid inay maxkamadda ku xukunto ciqaabta ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeenay sidoo kale faadumo xasan isaaq iyo cibaado cabdulaahi waxay ka imaadeen degmada beedhabo baadiyaheeda sida aan maxkamadda ka hor caddeenay ayagana ay sheegeen waxay u socdeen xubno ka tirsan argixisada oo aan qabin laba faldembiyeed waa meeshaas ayagoo shabaabnimadii lagu qanciyey haddana niman aan ayaga qabin u socday waa laba faldembiyeed mudan gudoomiye bacdama eedaysanayaashaani cid qasabtay aysan jirin si iskooda ay u rabeen inay al-shabaab ugu tagaan ku biiraan ay guursadaan ay rabeen lana shaqeeyaan waxaan maxkamadda sharafta la ka codsanayaa in faadumo xasan isaaq iyo cibaado cabdulaahi cabdi ay maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee qodobadii aan ku soo eedeenay maxkamadda sharafta la waa mahadsantaa qareenka ayaa isna maxkamadda ka dalbaday in eedaysanayaasha ay u fiiriso si fifaalaha dembiga fududeeya maxkamadda sharafta leh gabdhaha waa la soo eedeeyey waxaa ka bilaabaa fayso nuur cabdiraxmaan waxaa lagu soo eedeeyey inay ka mid tahay kooxda argagixisada al-shabaab aynu u qaabilsaneed qaybta qaraxyada iyo hubki iyo waxyaal badana lagu soo eedeeyey kaligeed waxaa saaran qodobka lixaad qodobka toddobaad sideedaad tobnaad kow iyo tobnaad sideed iyo tobnaad labaatan iyo koowaad labaatan iyo shanaad marka maxkamadda sharafta leh faadumo waa gabar dhalinyar ah da'yar maxkamadda markii ay wareysatay aadan loo jeediyey 403 waxay ku jawaabtay aniga shabaab
وصو مري توبرا صو غاتي لكن حدر حمر جديز وح شباب نما كشقينا مجرت بارا هي كيسكا والله كاني وقصوا على هذا بارستا سيدي وحوشا قاينا قبل اسال بحسن كتر سنتهاي اين كم التهاي قابتا اسكوكر حين يسولو صوته وبر ليدو مركا هذا مركي لصو شيغو وحي وباهن تهاي ان العدي قرالو ماها ان اي دقال قشي قرالو ماها ان اي اسقر حنيسي قرالو ماها ان قرحي الليذي برمش كيلا اي كقيب اي كأهاد وح قرالو ماها وحي قرالو تهاي وكليا ان توبر لقيي مرهي قباي اذير كيذا لغو مقعاو اذن عبد الرحمن وحوكو وذي حرا توبر وقيي وككاني انت سي قرالو تهاي حافيز كان مكينا بقول طبعا بقول احذن سدح عدين انت اي قرال اوتهي كبحسن حافيز كمكينا وحلو هذه هاي انا مدن قدومي هذا ترى بدن تهي و ايضا هو قبر محكمه شرفت له انا ضوط ان قدر علينا ما دام قبر يرتهي انت ير واي عديسي او كليه intaas inay maxkamaddu u xigeliso ayadoo cuskaneeso xeerka lagu soo eedeeyay qodobkiisa 30aad maxkamadda sharafta la meeshaas uu gudbaa gabadhaas arrinteeda intaas qodobka 30aad inay soo qaadato ayaa u cusna waxa ay soo haray shukri ale muhiddin shukri iyo faadumo iyo maryan maryana ka duwan maryan abdu abukur inta kale waxa waaye safar ay ahaayeen waxay u socdeen al yiri nimankoodi marka waxa ka hor mara maryan abdu abukur oo laga sheegay waxay kumanti ku taageereysay nimanka argagaxsada number 1 horta waxa fiicnaa lahayd ina xafiisku cadeeyo ma kamid tahay maryan argagaxisada horta ayda horta number 1 tababar ma soo qaadatay ma kamid tahay oo ma la soo tababaray meel ugu soo tababaray meel hubka lagu soo qaaday waxa soo dhama jiro waxa la soo qoray oo kaliya intii ayda ay sheegtay oo maxkamada horteedana ay u sheegtay waxay tiri anay shabaab kamid ahayn laakiin meeshaas waxay u qoran ummu mujahid iyo magaca kale oo ah fuyusa ku raadinayay fuyusa ku raadinayay hada xeerkana dambi uma yaqaano meel laga soo galo dambi la wadayna midna ma waxa kala sidir horta gabdhaha baarahoodi aaway number 1 baarihi intii wiiraan law bil wa xirnaayeen aaway baarihi kiiska aawo dambigan soo baaray ma joogo ma la sawraysane aaw gungaarkii laga soo gudbiyay aaw wax lagu soo eedeeyay waxa soo dhana horta lama hayo waxa la keenay kaliya fayso dib malaha maanta ay maxkamadda hortaagay yihiin gabar waxa la yiri ninkaad u socotay waxaad ka soo baxday qasax dheere waxaad u jeeday ceelbuur marka waxa iswaydiin leh naag horta intay degan tahay number 1 naag hadii la qabo meeshii ninkeeda seexanayay degan tahay haday bad tahay haday barra tahay haday meel kale tahay horta waxay meesha ay u socotay ninkeedii ay joogo ayadana maxkamadda ay wacdayso kama qarsana naagna waxay degan tahay meeshii ninkeedu ku sugan yahay hadoo ninki argagaxis yahayne haday argagaxiso markii hore gabdhaha ay guursadeen nin waa u baahayn ninkii ay guursadeen mu'tagana nin xaraam doonana ninkoodii xalaash ahay doonteen haddii ay doonteen oo baabuur raaceen oo safar ku yihiin ma dambi ay galeen maxkamadda sharafta leh taas waa aad waa noo soo noqnoqotay wax badan gabdho badan oo socdaan waana ragnay waxaa fiicnaa lahayd hay'adaha amniga in laga buraarujiyo la yiraahdo arrintaas sax ma ahane si kale ha loo maareeyo guurna ceeb ma nin shabaab ku qabane
ملو نقد الدنبيل ما حير كعقاب تقضب كيس كوبا هذا شرحه مع سدنبو يقانا قضب ككوبات وحكستو عن شرعية دنبو أسوأ قونا دنب ما قف سو وصعده ليري وحد وصعتا ننكاذي مسافرة إن جدك لقى سو قبته لكيرو أرجع حسن ملو سو إذايو حبسي لو قليو محكمة شرفت له أنا ضادك وبدنين قبلها لسوء ذي أو كم أي كم ذيهن فاضم أولي لنكاد سعتي فا يو فايس فاضم حسن إساق يو عباد عبد الله علي لما لا سواب الله غلطه قبلها ليجري الدنيا وحواي يعني مساكين نمو ماشى ذا وإيك قارين واي معي والله سو شو كان سيدي بين الله شيء جاي ملك سويه وركم هايان ماشي يسعدان وحلير ولا شيء ماشي سجوجنا إمام حتى موجود إلى شبابين مقدم موجود نمك يسعدين وحيهم موجود وأهل واي ضد قرابة إسقين واي تلفون الله صدره العقل الله صطوره ولا شو كان سدي وحلير وا إمام ماشي بس ما قبوا ما نوحيشني سداسة يسعدين المسافر وهاين معلو عقابه أو عقاب تودي ما حي قلب سدين وحى قلب سدين وحى صرنا وحى ربنا حفيز وسعدي ما عدا وحى عد مجرو محكمة شرفت له وحى عد سنايا أنا ضد سو قاب سنايو شرعي إسلام كني وجورك حلال أي دب إهن ما هي لما كا الجحس لا لما جور سكر لما ده علماء ذي محارات ما ينو ما ده قالوا وين لما كاس يلوت تجمع له دتكيني غنيم وايا والغنيم إسايو مال له شرعي من بنيني إن الجور سدانو إسلام أيه ندلكي دتكي دتكي أيوة قانون لكن وخواري خبر ديه أيق عاسية أمد الدولة ديك شهر جدًا وجون حكم كله لله إن قبل هذي اللي صار حيره حدنا محكمة الله صاره شرع الإسلام كا ما قه هذا ملك الرجس يحير كدلكو يالو محكمة الشرف تلا وحط سنا يا قبل دوه الرئيس وفائسة قطب ذي محكمة دا حفيز كيران تسكسو إيدي ومحكمة اللي صار جدي إلى كديدو أين كحكمته قبل داس هذه أي حكومة سو محكمة ده قذب كصدنات أو حير كلا دجال لك أرجع حس ده أو تل ما مايو إن لا نحريستو محكمة ده فايسو وقذب كاسة وعصرايا قبلها كلاتنا سيدك دق إن حريضة ولسيو أيده قاعد ناس محكمة ده شرفت له قذب ك بقول لواتنا الله وحير كهاب كعقاب تصوماليا محكمة شرفت له ومهاسنت. قدوم يا محكمة درجة كواذ عيد مذا قلب كسيدة. قاش على صري حسن على نور شوته. أيه وجود بين فريق السحري. عاد فتح خيار. ورباهين تخرنكا. مقدشو.